kulankan ayaa diiradda lagu saarayay xakamaynta cudurka COVID-19 iyo sidii loogu gurmin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen, taas oo la doonayo sidii shacabka Soomaaliland qaybihiisa kala duwan ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii loo yareyn lahaa dhibta cudurka COVID-19 iyo aafada abaaraha deegaanada dalka qaar ka jirta. Waxaana madasha goobjoog ka ahaa ku-xigeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, xubno ka mid ah golaha wasiirada, ganacsato, aqoonyahan iyo guddiyada abaaraha iyo kahortaga cudurka COVID-19 ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye iyo guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka Faisal Cali Sheekh ayaa madasha shirka ugu xog waramay xanuunka COVID-19 iyo saameynta abaaruhu ay ku yeesheen bulshada Soomaaliland, isla markaana waxay iftiimiyeen sida ay u mudan tahay in si wadajira loo waajaho labada amuurood ee shacabka Soomaaliland haysta. Waxaynu haysanaa ilaa 5 mishiin oo kuwa oksijiinta dhaliya ah, haddana 8-40 saacadood ee u dambeeyey waxaanu soo iibinay oo ganacsatada ka soo iibinay ama private ka soo iibinay ilaa 500 oo haamood oo oksijiina marka ay kala bateen capacity-ga ay soo saarayaan mishiinadeenu iyo dadku baahida ay u baahanayaan oksijiinta. Marka xaqiiqada la eego, dadkeenu waxa ay u qaateen tallaalka si la yaab leh, iyadoo oo tallaalka 5-60 kun ah ilaa 50-50 kun iminka ay baxeen oo ay dadku qaateen. Waxaynu filaynaa inaynu helo tallaal kale haddii Alla yidhaahdo bisha May. 4,500,000 ay ummaddeennu tahay. Dadka konton jirka weyn waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2,100,000 inay yihiin. Waxaanay noqonayaan in ku dhow 500,000 ilaa 550,000 oo qof. Dadkaasi waxay u baahanayaan tallaal ah 1,000,000 oo dose. Halka 1,000,000 ee dose waxaa qaran ahaan waajib inagu ah inaynu secure garayno oo aynu tallaalo dadkeenna. Saameyn fara badan bay dadka ku yeesheen. Takoodna waxay ahayd biyo yaraan, meelaha qaar baraagtii dhammaatay, meelaha qaar ceelashii iyo biyihii laga waayey, meelaha qaar isbeddel uu ku dhacay biyaha laftoodii oo ay ama qadhaadhaadeen ama midabkoodiiba uu isbedelay oo aan nolol ahaan runtii lagu noolaan karin. Marka dadka ay runtii saameysay, marka aan warbixin guud idinka siiyo, gobollada dadka ku nool marba saddex stage bay soo martay. Mar ilaa 50,000 oo qof bay saameysay oo bilowgii ahayd. Markii labaad ilaa 110 qoys bay saameysay, iminka ilaa 150,000 ayay tirahaan ay maraysaa sida aanu xogaha gobollada aanu ka hayno. Farxaan Liibaan, Maxamed Shukri, Sheikh Ibraahim, Cabdiwahaab Maax iyo Axmed Faarax Xarbi oo ku hadlayay magaca ganacsatada kulankan ka soo qayb galay ayaa iska dabamaray sida ay diyaar ugu yihiin inay kaalintooda ganacsato ahaan ay ka qaataan u gurmashada shacabka Soomaaliland ee la tabaalaysan cudurka COVID-19 iyo abaaraha ka jira Soomaaliland. Ganacsatada waynu ognahay ummaddeenna, dee mar waloo dhibaato timaadaba qarankeenna waxaa maaragtay mar walba kala qayb qaatay wixii yimaada. Ganacsatada oo runtii ah ummad aad u wanaagsan oo ka qayb qaadata wax laala wixii duruuf ee ummaddan ku yimaada, nin walba waa u diyaar wixii ummaddiisa uu qaban karayo inuu u qabto. Maantana waa u diyaar inay bixiyaan wixii ay awoodaan. Ganacsataha dadka dee waana ka dhalan, waana ka dhaqannay, markaasaba waan uga caloolodaygnaa, ma jirto dantayada iyo tiisba inay ku jirto inuu ka soo kabto dhibtaas uu ka soo baxo oo awooddiisii wixiibsi iyo noloshiisii dib u soo noqoto oo wax naga iibsado. Way u dhagan ugul yihiin, way ugal yihiin. Ganacsatana rugn ahaan marka laga soo bilaabo 1990-kii markii aynu jabhada Soomaaliland aynu la soo noqonay, aqalkana ugu horreeyey 40-kiishoo qabadiya magaalada loogu yimid, nin ganacsadaaba hayay isaga ayaa ciidamada siiyey. Ilaa maalintaa ilaa maanta ganacsatadu dee waxa weeyaan waxay ahayd
meesha kaliya ee saldhigu ah ee waayay da xoolaha la hayo waa xoola qaran weeyaan ee marka diyaar bay dow yihiin laga wada hawl galo sidii hawsha ay nagu wada jirra oo isku duuban sidii noo uga shaqeyn jirnay uga wada shaqeyna way noo arkaynaa midii isku duubnadeenii hore dhashay oo booyadaha maanta laga hadlayo ee laga sheekeynaya waa booyadihii abaartii hore 2016 iyo 2017 bilowadeena heshay wax idinka la idin siinayana maahe waa wax dadka lagu celinay weeyaan waxa dadka lagu celinayaana if iyo aakhiradu ayunba qof waliba ku wanaagsanayaa qofna magac iyo maamuus kale kaga dooni mayn nin walibana wixii taagtiisa ah ayuun buu dee ku darayaa inta annagana laga doonaya markaan ku soo dhawaado hadalka waa intaa diyaarna waanu la nahay wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha maxamed muuse diiriye diintii ooqaafta sheekh khaliil cabdilaahi axmed iyo horumarinta maaliyadda doctor sacad cali shiree ayaa dul istaagay in loo baahan yahay in gacmaha laysku qabsado sidii gurmad wax ku oola loo gaarsiin lahaa shacbiga somalilan waanu isugu yeernay guddidayadan waa abaaruhu abiilkii waa u gudbinay tirooyin bay noo sheegeen inay keenayaan ilaa haddase hay-adda safe children la yidhaahdo ayaa biyadhaankii bilowday 3 maalmood ka hor waxa ay marinaysaa gobolka soob 9 meelah iyo 6 meelah oo maanta bilaabmay ayaa ilaa hadda marinaya waa booyadood gobolka la yidhaahdo sanaag oon xagga shisha ahayn waxay gaarsiiyeen 5 iyo 6 booyadood ilaa hadda magaalada burco ilaa 7 booyadood bay markii hore gaarsiiyeen haddana waxaa u bilaabantay maanta 5 iyo 8 booyadood biyo qabatiinkii u horreysay oo taraayal ah waxaanu ka bilaabnay magaalada gabli hoosteeda oo lacag qasnada dowladda ay kasoo baxday 1,500,000 oo dollar ku baxaya waxaanu doonaynaa 6 gobolee waaweyn inaanu ugu yaraan il hal dhaam oo dhaamamkii dooxiyada lagu biyaha maxaa lagu qaban jiray in la bilaabo biyaha maalin kasta dalka gudihiisa ay booyadaha soo qaadaan waa 6,560 15kii cisho u dambeysay waxay qaadeen 383 nawd oo 406 tuulo ay waraabiyeen taasoo lacag ahaan u dhiganta 56,504 foostooyinka 15kii cisho ay dhaaminay waa 17,358 foosto waxaan runtii aan odhan lahaa aan dadkan aan fari lahaa inaynu ku dadaalo inaynu raacno talada wasaaradda caafimaadka afka xidha gacmaha dhaqda kala fogaada waxay noo soo raac waa tallaada waddamadii tallaalka laga bilaabay aada buu hoos ugu dhacay inana waxaan ku rajo weynahay haddii dadkeena tallaalo saasoo kale inaadu hoos ugu dhici doono insha allah biidnillaahi alkariim laakiin inagu awooddeenna ku xisaabtamayna madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii layna siiyey mooyaane horta inagu aan isku tashanno 300,000 oo tallaal aan raadsanno oo min 2 shata intaas waxay noqotay astrazeneca haddayn iibsan oo ugu jaban qiyaastii 2 shata waxay isku noqonayaan $10 isku noqonayaan 3 milyan bay noqotay 3 milyan madaxweynuhu wuxuu 1 milyan ina kaa qaadanaynaa 2 milyan ee kalena dee madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan mudane cabdiraxmaan cabdulaahi ismaaciil saydhici ahna guddoomiyaha guddida maaraynta cudurka covid-19 ayaa sharaxay ujeeddada kulankan looga gol leeyahay marka hore runtii aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa ganacsatada runtii sharafta leh ee markii caawa markii labaad isoo xilqaamay markii horena ku taliyay mar labaad baan isku dhimaan doon soo badsanno hadalkiina maanta wanaagsan ayaa hadda runtii wax walba ka qiyam badan sidayna walba qarankan harraa uga joognayna diyaar baan u nahay maanta dee waaba aafo caalamka oo dhan maanta weliba wejiga u dambeeya maanta imika bilaabay bishii labaad runtii waa aafo aada iyo aada adduunyada ugu qaylisiisay xanuunkan fidistiisuna fidistii hore ka fara badan tahay dhimashadiisuna dhimashadiisii hore ka fara badan tahay
inagoo dee dowladda waxna ilaah barakeeyeen adduunyadan actiraashana jirin soddonkaasna ku socotay taladeeda iyo talada ilaahay ku socotay dee waxaa loo fadhiyaa in maanta aynu bal 500,000 mar dee waxba 500,000 oo qof tahay dee 3 milyan bay xisaabtii noqotay 1 milyan bayda xukuumadda diyaarisay idinkana waxaa laga rabaa inaad dee 2 milyan aad soo maratay dee ganacsi isku noqoto oo soo diyaariso ballanqaadkiina wanaagsanna waanayaan taageersannahay arrinta kale abaarta saa la sheegay waxay labada waa ku xigsiininayo haddii ilaahay baan ka baraynaa saaibka aan sheegayno inuu ilaahay roobka iyo noo shubo oo haddii roobkii hore u yimaado waa ilaahay bayna soo gargaaran ilaahay baan baryanaa